madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku taagan tahay isla markaana hakisay lacag dhan $60 million oo bangiga adduunka ugu talagalay Soomaaliland ilaa haddana aanay ku celin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in aanay marnaba dhaqaale aanay dhaafsiisaneyn go'aanka shacabka, sidoo kalena aanay marnaba qaadan doonin dhaqaale la soo mariyo dhanka Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa dagaaladaasi siyaasadeed ku tilmaamay cunaqabateyn dhaqaale tallaabooyinkana ay ka soo baxeen intii xukunka u hayay madaxweyne Farmaajo. Sanduuqii loo furay dhaqaalaha Soomaaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaar ah dhaqaalaha Soomaaliland loogu deeqo inay ka joojiyaan ay ku dacwoodaan annagana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo cunaqabateyn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan $60 million oo asad 4 sano dowladda xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya. Banka adduunku uu u qoondeeyey Soomaaliland oo iyagu soo qaadeen oo dhahaan annaga u geynayna oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagaba dhexeeyaan lacagna noo soo mari karto oo aanay celinin ay weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa banka adduunka iyo hay-adaha United Nationska jibcada oga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax banan baanu nahay, ninkina wax nala damcaa eenaka aanu iskaashanayno amana caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan halkooda haysta inta ayan ka badanba, waayo gobonimadooda kuma doorsanina lacag nalagu gacan maroojin maayo dhaqaala la diiday. Si cad baan u sheegaynaa annagaana ka adkaysanayna si aanu hore ugu marino. Dhanka kale, madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ay dagaalo adag ka gashay heshiiskii Soomaaliland la gashay shirkadda DP World ee lagu wareejiyey gacan ku haynta dekedda Berbera, wuxuuna sheegay in dagaaladaasi ay u dhabar adeegeen isla markaana waqtigan guulo waaweyn ay ka soo hooyeen Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay. Innagu Soomaaliland haddaynu nahay, marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadanaynaan qaadin. Iyagu ha ugu daraadataa maanta joogta xamare waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada carabta inay horumariyaan, waxay nagu dhahdeen baarlamaanka xamaro ogolaada bay lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeyeen oo dalkayagii farageliyeeno gobolada iyadiga naga soo farageliyeen. Ugu dambeyna, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu qalad weyn ku tilmaamay in Soomaaliya ay sheegato 26-ka Juun oo ah maalintii Soomaaliland xorriyadeeda ka qaadatay gumeystihii Ingiriiska, waxaanu ku tilmaamay tallaabooyinkaasi xukuumadda Muqdisho wada in ay tahay kuwo gardaraac. Waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyadooda, anugu meel ka dhaca ka weyn iyo gardarra intaa ka badan garan maayo in caawa xamar ay tiraahdo annaga xukuno oo Soomaaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyadoodii. Xaggana Soomaaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid curaqabateyna iyo mid diblomaasiya iyo mid miliyaan ku haynaya inaanay madaxa kor u qaadin, haddana waan u dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah. Waxay ila tahay waa gef iyo meel ka dhaca ugu weyn. Waxaase la yaabanahay qolada Soomaalilanda ee taa kagala qayb galaysa ee ugu sacabinaysa. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guurada 16-aad ee ka soo wareegatay maalintii Soomaaliland xorriyadeeda ka qaadatay gumeystihii Ingiriiska, taasoo ku beegan 26-ka sanad kastana loo xuso.